Gudoomiye ku xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir kula wareegay xilkaasi waxaana madasha uu xilka kula wareegay goobjuuka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish gudoomiye ku xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibrahim Cumar Mahadal Ibrahim Dheere ayaa ka hadlay shaqooyinkii uu soo qabtay muddadii uu xafiiska joogay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan Axmed ayaa ku soo dhawow gobolka Banaadir gaar ahaan xafiiska maamulka iyo maaliyadda waxaan hubaa aan ogahay Axmed inuu yahay nin leh karti badan shaqada aan ka bixi kara waxaan u rajaynayaa inuu ku guuleysto ugu dambeyntii muddadii aan joogay halka sano waxaan aaminsanahay inaan qabtay shaqo fiican inaan u adeegayay shacabkayga inaan saaxiib la ahaa oo dadka ku wada nugul aan gacan qaban jiray gudoomiye ku xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo howlwadeenada in si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan dhaqanka dowladnimada wuxuu yahay macnaha qofka inuu muddo meel joogo kabacdina waa meerta halkii markii ilaahay uu qoro uu ka tago waa sunna dowliya annaguna kulli meeshii uu wax geeyey asiga tiimkiisii ayaan ka sii wadi doonaa daaleedmo waxaan rajaynaa inaan meel ka fiican geyno waxaan ilaabay waxaa noo sharafa in mudane gudoomiyaad nala joogto noogala soo qayb gashay xafladan kaaga mahad celinayna adigana waxaan rajaynaa marka in warka badi maaye howlwadeenada iyo dadka halkan jooga aan wada shaqayn doona daaleedmo gudoomiyuhu ugu horreeyay saaxiibkay iyo howlwadeenada kale in sidii aad ula shaqayn jirteen Ibraahim aad ila shaqaysiin waa codsi taas gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku dardaarmay in la sii labalaabo horumarinta howlaha horyaala xafiiska maamulka iyo maaliyadda waxaan idinka codsanayaa walaalka cusub in si aad iyo aad ah oo hufan oo dadnimo leh loola shaqeeyo shaqadu ay noqoto mid transparenti ah hufan kalgacayl iyo isqancis lagu wada qabto beednillah yani shaqada in sidaan oo kale yani miis loogada fariisto yani wixii howl ah looga ballamo lagu qaybsado shaqada markii shaqadii la qaybsaday la kala aado haddana la isugu soo noqdo yani shaqadii lagu ballamay ee la kala qaybsaday bal wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii aan qabsoomin sababta ay ugu qabsoomay waaye haddii qaabka noocaas ah aan joogtayno waxaan rajaynayaa waxa naga xumaada inay yaraanayaan biidnillah shaqo kasta oo ama xun ama fiican mataqaanaa aan transparenti ahayn ama aan xog badan laga hayn waa mugdiyaabaysaa mugdiya gala si kasta da u fiican tahay waxa waaye xan la aamayso marka waxa fiican marka yani in shaqada la haayaahu ee dadka loo haayo ay hortiisa ay ka muuqato taas waxay sameyn yani qanaaco badan iyo waxay keenaysaa iyo kalsooni ayay keenaysaa Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho